waxaan ka soo hadlayaa xaruntii fiit oo guddigii doorashada heer qaran oo halkan aan u yimi maanta anoo garow ka yimi inaan shahaadadii senatornimada aan ka qaato. Proseskii waa maray, way dhammaaday intii iyaga ku xirayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dad badan ay ku soo qulqulayaan inay shahaadooyinka qaataan iyadoo weli doorashooyinkii degmooyinka qaarkood ay weli dhiman yihiin. waana ku faraxsanahay go'aanka inay gaareen si aan laysu sugin hadhow ee xarigmar noqon. Wixii soo baxan waa la arki doonaa. waxaana rajaynaynaa senatorayaasha iyo xildhibaanada golaha shacabka soo baxay inay dib isu waansadaan oo ay ka fekeraan oo ku riyoodaan oo qur-aan ku akhristaan in doorashada soo socota oo guddoomada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba kuwa khayr qaba ilaahay inuu ka dhigo oo ummaddu ku degto oo ducaya oo abaarta laga baxo oo colaaddu ku dhammaato. baansidahaas ilaahay ka rajaynaya, ilaahayna ha ka dhigo kuwa aanu ku faraxno oo lalana shaqayn karo, kuwa aan lala shaqayn karin. mararka qaarkood yimaada oo wixii markaa waddankan ka naxaya wuxuu ahay aan loo soo dhowaan karin oo aan la shaqayn karin. sidaasaan ilaahay ka rajaynayna inuu noqdo kuwa khayr qaba ay noqdaan. asalaamu calaykum waraxmatullah. senator xildhibaano kala maqan iyo senatora kale oo saaxiibada ah iyaguna farinta la wadaagaysid maadaama hawshu soconayso. may hadda waxaan maqabaa inaan cid maqnaanaysaa ma jirin ba aniga taa in la weydiiyo maba hay anoo waa nimiye kuwii kale oo soo socdaan bay la tahay. ma cid maqan baa jira, hay u maqnaanayaan. ninkii la doortay ha yimaado shahaadaysa qaato. ninkii shahaadaysa qaadan waaya macnaheedu waxa weeye annaga nalama dooran buu noqonayaa, nalama dooran buu noqonayaa. dalkaana dan kama lihin. nin walba ha yimaado, ninkii dalkaa dan kale ha yimaado si loo dhammeeyo proseska doorashada inta ka dhiman oo labadii aqal hash ashiraan guddoonkoodii u doortaan loo dhaarto dabadeedna madaxweynihii la doorto. saasaan ka rajaynayna insha allahu tacaala.